slaamu alaykum waraxmatulaahi tacaala wbarakaat kulanti wan wanaagsan daawadayaa idinahaantiinba meloobadjoogtaan kusoo dhawaada warkaiyo habeenimo qodobada warka udoorkorn waaami socdaalka heerka gobole xukuumadda a ayaa weli kasi socda gobolada dalka gudihiis aaaqoonsaasi kusaabsan ahbaaraadka caalamkana diiurad soo dhacday oo ay saarnaayeen boqol qof ayaa waxaa ugeeriyooday afar toban kamid a dakaababismilah ramaanraxiim daawaal kuwaas <muchas> waxay ahaayeen qodobada warkaygu doolkoron haatana sgii odhan bismillahi ramaanraiim كدي بقول كا أبو خي حيو رئيس الوزراء جمهورية دا أورك عيا دمان حبنا حكومة دا عيا سوقاري قبل كم من نمضة الدخل وحاحلي عيا سوقاري حبنا حكومة دا أورك عيا رئيس الوزراء جمهورية عبد كامل محمد هرتبا لوسو دوي عيارها هداها يو دقن كا يدو مركز حجة سيدي رنا يوسو دوي مسؤولين تا قبل الدخل

حبنا حكومة دا هي حلي أي سوق عارين حل كاسي وهرين بقى وها سيدير نسودوي دمان بولش دا قبل كمين ما دخل أو هرين مسؤولين تهدين هذي نقطة اه بريفيجا قدومي ما مقابلات كا اه بريفيجا قدومي ما مقابلات كا يولي بحل دبان دا قبل كا اه كسكو مسؤولين تاع وحاسد وكلا رئيس الوزراء هالجمهورية ده عبد القادر كامل محمد وصلان شرفات كقاطي إذا مدى بوليس كا الجبل كا من الدخل <applause>

oo laga wada hadlo habkii nidaamkii loo horumari lahaa bulshada waxaana isla fursadaasi bulshadu ay soo bandhigtaa codsyadeeda iyo rabitaanka iyadoo xukuumaduna isla kolkaaba meel ku qorato codsyadaasi si kadib loo fuliyo isla mar ahaantana loo horumariyo bulshada rjabuuti meel waliba oo dalka ay kaga nool yihiin soo dhaweyntaasi heerka sare ah kadib ra-isul wasaaraha jamhuuriyadda mudane cabdulqaadir kaamil maxamed iyo xubnaha xukuumadda ayaa waxay wadaxaajood furan la yeesheen mas-uuliyiinta gobolka cuqaasha bulshada rayidka si ay wax uga ogaadaan waxyeeladii kasoo gaaday rababkii da-ay iyo qeybaha kale ee ujeedooyinka qorshaha horumarneed ee gobolka waxaana sidaasi lasoo qaaday su-aalo dhowra ku saabsan dhalinta waxbarashada biyaha caafimaadka kaabayaasha iyo howlgalada bulsho ee wasaarada kala duwan ee ay wadaan si warbixin dhammaystiran ka dib lagu gudbiyo madaxweynaha jamhuuriyadda dhankooda xubnaha xukuumadda ayaa ka jawaab celiyay intii kulankaasi uu socday su-aalihii iyo codsiyadii kasoo yeeday bulshada rayidka ee ka qeyb qaatay kulankaasi

wsiirka arrimaha islaamka dhaqanka iyo awqaafta mudane muumin xasan bare ayaa waxa uu daah furay aqooniswadaarsi tobabara oo ku saabsan ururinta hantidaan la taaban karin aqooniswadaarsigaasi oo ka qabsoomay guriga ummadda ayaa waxaa kasoo qeybgalay wasiirka waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfadaha mudane mustafe maxamed maxamuud iyo gudoomiyaha guddiga qaran ee unesco ee jabuuti haddaba aqooniswadaarsigaasi waxaa daadihin doonaa khabiirka caalamiga maxamed lamiin iyo khabiirka qaran d iyaga oo uu helin doono agaasimaha dhaqanka ducaali xasan axmed iyo xogeyha guud ee guddiga unesco aqooniswadaarsiga c aiya waxaa uu la xiriidha xoojinta awooda ay meelmarisay unesco oo ah laanta dhexe ee howlgalkani in ka badan konton qof ayaa kasoo qeybgalay kuwaasoo wakiilka ah macaadyada qaran bulshada rayidka fanaaniinta cilmi baarayaasha gobolka iyo kuwa caasimadda dadka iyagu ku talaxtegay aqoon dhaqameedka dhallinyaro iyo haween waxaana xusid mudan in hoosta laga xarhiiqo in barnaamijkani uu yahay midihii haldoorka ahaa ee kasoo baaxay ixiriirka u dhexeeya unesco iyo wasaarada arimaha islaamka dhaqankii awqaafta kaasoo isagoo hagoogan xirfad taaba gashay waana mid ka qeyb qaadanaysa daryeelka wanaagsan ee hanti dhaqameedka aan la taaban karin وزير كه واحد برشة قرنية توبرك حرف مصطفى محمد محمود وقنص ودار السياسي كهالي كهالله أي واحد أهم عمي حمبار سنتها أي ama uu xambaarsan yahy hanti dhaqameedku aan la taaban karin wasiirka ayaa waxauu tibaaxay ahamiyada balaadan ee aqoonswadaarsgenu xambaarsanyahay isagoo runtii sheegay in tallaabadan ay tahay mid muhiima islamar aaantaan ay mudan tahay in lagu fara adkaado lasoo urursho lana daryeelo hanti dhaqameedka ah aan la taaban karin si beritoolejilalka mustaqbalku ay ugu noqoto wax ay dhaxli karaanoo islamar ahaantaan ay ku horumarin karaan wasiirka uo si wata hadalkiisa ayaa waxaa uu ku dhiirigeliyay dhammaanka soo qeybgalayaasha in si ballaadhan ay uga faaidaystaan aqoon suwaydaarsigan iyo weliba khibradda aqoonyaanada iyagu khibraddooda wax ka bixinaya e daadihin doonaa aqoon suwaydaarsigani wasiirka arimaha islaamka dhaqanka iyo awqaafta mudane mumin xasan bare oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay ahamiyada ballaadan ee uu xambaarsanyahay aqoon iswadaarsiga isagoo salka ku haya buuyi daryeelka hantdhaameekalalwwst ka xaiay hirgelinada dhaqanka iyo waaxda mas-uulka ka isagoo isla fursadaasi mahadnaq balaaan usoo jeediyay madaxweynaha jamhuuriya mudane imaail cumar gelle taageerada joogtada ah ee ula garab joogo dhaqnkaislaudbaiisawasirkaarimhaam awqaafta mudane muumin xasan barre ayaa waxa uu ka hadlay iskaashiga wanaagsan ee udhexeeyay unesco iyo jabuuti ugu dambeyn wasiir muumin xasan barre ayaa waxa uu dhiirigelin usoo jeediyay kasoo qeybgalayaasha reer jabuuti ee barnaamijkani si ay sida ugu wanaagsan gacanta ugu dhigaan arinkaasi islamar ahaantana ay uga faa-ideeyaan horow marka dhaqanka jabuuti munaasibad qodobka jarar masjid lagu magacdaray sunna ayaa maanta ka qabsoomay xaafadda arxiba mashruuca dhismaha masaajidkaasi waxaa maalgeliyay aasheekh cabdul casiis ibraahim ibnu ibraahim ou usoo maray isagoo hay-adda caalamiga ee badbaadada munaasibadda qodobka jarka ayaa waxaa u joogay agaasimaha arimaha islaamka ee wasaaradda arimaha islaamka dhaqanka ee awqaafta mudare al sare axmed cabdallah iyo wakiilka hay-adda caalamiga ee dhanka badbaadada iyo gurmadka sheekh yuusuf bin rashiid al khufeyli waxaa sidoo kale u joogay malk mas-uul kaloo isna ka socda hay-ad samafala oo lagu magacaabo alhidaaya xabiib qaasim waxaa hadana munaasibadaasi sidoo kale kasoo qeyb galay dadweyne aada u tira badan oo iyagu uh, degan xaafadaasi arxiba waxaa uu joogay sidoo kale sheekh maxamed cali iyo odaya dhaqameedkii waxgaradka iyo weliba dhalinta xaafadda arxiba dhismaha masaajidkani ayaa waxaa uu ka marag furaya xiriirka wanaagsan uh, soo jareenkae u dhexeeya jabuuti iyo boqortooyada sacuudi carabiya iyadoo qeybka ah howlaha fadhiga guudi labaadee ururka qaran ee maamul hoosaadka ayaa Ho waxay shabakada haweenka mudanayaasha maamul hoosaadku qaban qaabiyeen fadhigiisi koowaad kaasoo ka qabsoomay guriga ummadda haweenka mudanayaasha maamul hoosaadka ayaa ka kala yimid dhammaan dalka oo dhan si ay uga qeyb qaataan kulankani koowaad oo shabakada lagu sameynayo xafiiska howlfulinta xeerarkii uu ku shaqeyn lahaa iyo qorsha howleedka uuku howlgeli lahaa labadakunyolabaatanka waxaana haweenkaasi mudanayaasha maamul hoosaadku tiradoodu ay kor u dhaafteen konton haween kulankaasi waxaa u joogay gudoomiye ku-xigeenka kooaadee ururka qaranee maamul hoosaadka jabuuti mudane maxamed xumad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad cabdiraxmaan yuunis iyo ugu dambeyn xogayaha guud ee cumar xuseen waxaana mid waliba uu tilmaamay ahamiyada ballaadan ee shabakada haweenka mudanayaaha maamul hoosaadka ah ee dhanka horomarka haweenka iyo guud ahaanba dardargerinta iyo horewadhiga nidaamka ballaarinta maamulka ugu dambeyn maayarka magaala madaxda jabuuti marwel faadumo cawaale cusmaan ayaa waxaa khudbadeeda ay ku sheegtay in kulankani uu yahay mid taariikhi ah oo qeyb muhimana ka galaya taariikhda ballaarinta maamulka ee jabuuti gaar ahaana doorka haweenka mudanayaasha maamul hoosaadka waxaana mayarku ay tilmaamtay ujeedada kadambeysa kulankani kooaad oo ah mid dhidbaha loogu taagayo shabakada iyada oo loo sameynayo xafiiskii howlfulinta xeerarkii uh, ku shaqeynayay iyo weliba qorshe hawleedkii uu ku hawlgalayay sanadkaa soo socday cusub labada kun iyo abaaanka o de fam eligoogii soo tabin aaa lo oran karo adda jabuuti dee jabuuti maxaa ku dhacay marka dadkii baan ka hadhaynaa waxna lama qaybsami karayno

maad aragtay aan <mallion> u dhigno amba aan u sameyno kayso dumara horta dumarka xalkan jooga kuwa maanta madaxa laga dhigay iyo kuwa kaleba shaqada inaan gebigeenuba intaan gacmaas qabsano wadno weeyaan gen waa assembleygii u horreeya weeyaan assembleyga inseldegu maanta wuxuu haa kii labaad laakiin kheyso defamku waa markii u horreysay assembleygi u horeysan qabsano imika maanta saaka markaan hawlaha ka sheekeysanayna waxaa la arkayinaa

mayarka ayaa waxaysaay ku dhiirigelisay dhammaan haweenkaasi inay ku faraadkaadaan shabakadani cusub isla wararka dalkaun agaasimka xaruumaha horumarinta bulsho ee cdc oo la kaashaday guddiyada xaafadaha ayaa waxa uu dhaqaajiyay olole waacigelineed oo ku saabsan xanuunka shikiguyahga ee kanaecada laga qaado waxaana ololahaasi wacigelineed la gaadhsiiyey dhammaan xaruumaha horumarinta bulsho ee magaala madaxda jabuuti iyadoo ay taakuleynayaan dhakhaatiirta xaruumaha caafimaadeed ayaa waxaa mas-uuliyiintaasi xaruumaha horumarinta bulsho ka faaideysana fursadaasi ay uga macno bixiyeen bulshada habka iyo nidaamka lagaga hortago xanuunkaasi iyo weliba qorsha hawleedkala meelmariyay si looga hortagi karo xanuunkaasianunsknguya necd laga qaado waaxusid mudaninuyaay nnaneecad ay gudbiso lamana arko uant waaan soo baxaa aar ilaa maalimood gudaheed waxaana lagu dareema xumad aad u daran oo ka sareysa sida dhaaatiirt aseegeenwaheliya madaxanuun iyo xubnaha jirka aadamaha oo wada garaaca habka ugu wanaagsan sida ay dhaqaatitu sheegeen ayaa ah in qofku uu iska ilaaliyo goobaha kaneecadu ay ku badan tahay islamar ahaantana uu hirgeliyo dhammaan tallaabooyinka wasaaradda caafimaadku ay soo saartay iskaashiga udhexeeya jabuuti iyo turkiga ayaa marxalad isagu aada u wanaagsan maray haseyeeshe waxay labada dhinac raadinayaan in qeyb cusub ay soo kordhiyaan saas dareed danjiraha jabuuti ufadhiya turkiga ayaa waxa uu si wadajirala qabanqaabiyey wasaarada ganacsiga ee turkiga wadaxaajood iswedaarsi dhaqaale oo ay qeyb ka yihiin shirkadaha turkiga aba inay maalgashadaan wadaxaajoodkaasi waxa uu joogay ku-xigeenka wasiirka ganacsiga iyo shirkado badan oo turkish ah waxaana mid waliba uu soo bandhigay mashruuca ugu wanaagsan habboon ee jabuuti laga hilgelin karo waxaana sidaas lagu sii xoojiyay xidriirka wanaagsan ee horay usii jiray ee jabuuti iyo turkiga agaasimka dugsiga liiseega carey ee gobolka cali sabiix ayaa waxa uu qaban qaabiyey kulan dhex maray waalidada iyo barayaasha waalidada ayaa si wanaagsan baaqaasi uga soo jawaabay iyagooo si tira badan usoo gaaday dugsiga carey si ay ugu horeynba ula sheekystaan barayaasha islamar ahaantan ay u ogaadaan inta saacadood ee ilmuhu ku haabsanka leeyahay habdhaqankiisa iyo heerka waxbarashadiisu ay taagan tahay amaba ay marayso kulankaasi ayaa waxaa si ballaaran uga soo shaqeeyay bahda waxbarashada liiseyga carey oo si wanaagsan usoo agaasimay kulankaasi isagu dhex maray waalidada iyo barayaasha kormeeraha waxbarashada ee heerka gobol mudane axmed xamado oo weheliyo madaxa dugsigaasi axmed cabdulqaadir coki ayaa kormeeray kulankaasi waxaanaay soo dhoweeyeen ka qaybgalka wanaagsan ee waalidada waxana kulankaasi uu noqday mid ay iskugu soo dhowaadeen waalidada iyo barayaashu waxaana taasi ay suuro gelin doontaa in si joogto ah waalid waliba uula socdo waxbarashada ilmihiisa waalidada kulankaasi kasoo qeybgalay ayaa si ballaahan usoo dhaweeyay qabanqaabada kulankaasi io habsamo qabsoomidiisa gobolka cali sabiix waxaa dhakhtarka heerka gobol ee cali sabiix uu qaban qaabiyay sida cadada ahba howlgalada geediga caafimaadeed ee lagu gaadhayo tuulooyinka usimado gobolka cali sabiix waxaana maanta ay gaarhin degmada casaamo geedigaasi caafimaadeed ayaa isagu u fiidiyey dadweynaha degan degmada casaam oo shaybaadho qoto dheer shaybaadhadaas waxa ay ahaa noqdeen kuwa ay aada u soo dhaweeyeen dadweynaha gobolka cali sabiix oo iyagu si joogtaa uga faa-ideystaa geedigaasi caafimaadeed oo isagu qbqeybo kala gedisan lah hadday noqoto dhanaca haweenka uur kale iyo weliba caruurta iyo qeybta dhegaha intaba waxaa ugu dambeyn haweenkaasi loo qeybiyay mustakearka amaba marada kaneecada ee iyadu duwada leh waxaana tallaabadani ay ka turjumeysaa siyaasada wasaaradda caafimaadka ee qof waliba inuu helo adeeg caafimaadeeda hufan sidaa caadada ahba koleeshka gobolka midnimada ee diky loolla kaashaday waalidada ayaa waxa uu qabanqaabiyay kulanka waalidada iyo barayaasho ee sanad waliba qabsooma kulankaasi oo ah mid mar wariba la qabto dhex mara walida ardayd ayaa ah mid waalid ka ogaado intasaacadoodidmhiisu aabsanlyaaahaqkiiagudaadugsigawabarasoyerwbaraisalaas <muchos> kasoo qaybgalayayaa si balaaan usoo dhaweyy qabanqaabadakulankaas iyoqabsoomisa waxaana mahadgaar ay usoo jeediyeen kooxda habka waxbarasho qaabilsan gaarahaa mas-uulka koleejka oo isagoo hadyo jeer ku hawlan

قدوم يهم ملقب كعمر حسين بريفيق قبل كتجرة حسن الدابري akhbaaraadka caalamka hadii hada aynu ugudowro sida qodobada warkaba kusoo sheegay diyuurad dhacda oo ay saarnaayeen boqol rakaab ayaa waxaa afar iyo toban kamid rakaabkaas lagu sheegay in geeriwadeen kadib xilgdiyuuradaasi ay soo dhacday waxaa isla kolkiiba goobtii ku dhacday laga bilaabay baadigoob iyo in lasoo helo miydad kale oo iygu diyaaraaskamiarakaabk kamid ahaa ciidamada howlgalka degdeg aaa badbaadada bulshada ayaal kolkiiba soo gaaay goobtii diyaradu a ku burburtay ku dhacday iyado isla kolkiiba goobtaasi howlgal balaaan laga baaray iyo waliba baaritaano laga hirgeliyey si loo ogaado sababaha la xiii ee diyaars ayoodarooag magacaabo waxaana shirkadalay magaceedtahay akr rmida ugu qiimaha yar kazakistan ee eh, bulshaduadeegatoikad uh, si, uh, bak air asooleegtay inay furi doonto dacwad kale oo uh, lagu ogaanayosababaha

in marnaba ay raali ka hayn oo ay ku andacoonayaan amba waxa ay ku eedeynayaan inuu yahay nin isagoo u shaqeeya iiraan waxaa sidoo kale ay ballan qaadeen muwaadiniinta ciraaq in dibadbaxyadaasi aanay marnabo joojinayn iriilaa n arrinkaasi wax laga qabanayo islamtnislamar ahaantana casad al adeyni uuna xilkaasi ra-isul wasaare fuleyn waxaa sidoo kale xukuumaddu ay sheegtay in arrinkaasi wax laga qaban doono iyada oo eedeymaha ay bulshadu usoo jeedinayso casad al cadeyni wax laga qaban doono dawadeel intaas ayuu ku idilyahay warkayga habeennimoa